السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركل ولالكين أحمد الجر وكسو النقضي أن بالمانتي وحن ربنا إنا وحير أن لو ذاقو خدي لا يدمو يعني شعب كالصوماليات الدون كان حالديس أنا محانا لو كاني سيدي قلبي كانوا كل راح يسنكرا سيدي أنكو هلي كرنا يعني nolol wanaagsan oo sacaado leh oo adduunka dushiisa ah iyo midii aakhiro oo aan janno ilaahay idankii aan ku gaari karnaa bal laba tixo yaryar oo gabaya ayaan insha Allah bal aan idin soo gudbin doonaa insha Allah. Ya Allah udgoon wadan ku adoonahay adiga abaabiyal naflaayid ilahantoodi nebi aadan dhoobada markii laga ahaysiiyey xawana ardaa looga dhigay feerna laga umay alla caabud baa loo qalqiyay taran awowgeena asmaadiyo markuu eebahay aadan baray qeyrka akhri baa la yiri waana sugay amar ilaahay malaa'igo udgoon yaa sujuud aadan loo faray askar weeye aan caasinayn eebbe weligoode ibliis baa si diido aan baday amar ilaahay استغفاردي لقى ربيع توبة دارك داي إله ولا ضوضو كيري بهيدلنا أنبض بانكاديجي آذن يوضب أوبتك كيساي أنبض بانكاديجي آذن يوبتك كيساي ربنا وأقبل وفرين أذاك يوسي إبليس يقفك أنتي رعدب وناركو أولو الشاي أسحانو مصقنا شاهنا بالوغي الله واحد ومضيها إبليس كيسكتش رويدو ناركتاني شيطان إرسغي وأضوء بعاسية أغلقوا الرقاء ونفتو حمل هذاه إنده يقلبك يحرير أضاق لا يشاه ونوذي تركيو ديقيو أنكو شداياه أفكاقو لتش عليها دنبك وانورياه البح ماهد بوكويرا وإن يرقاضو ما يرتاحو أذيقون في نظر أوركا كاقلين isla aragnay shaydaan wuxuu nagu abuurayo sideen albaabka uga xiran eelkan bixi waaye sideen albaabka uga xiran eelkan bixi waaye akhriskii quraanka iyo sunno aamin laga yeesho qalbi ku yeermaan ya digriga lagu ilaalshaaye alla aamin iyo tooba waa lagu irtaaxaaye abnigaaga iyo dhowrayaan ayadaha diinku ibtiliyo dhibaatiyo faqriba kuma asiibaan tanuse waa adduunya haddii amarku soo gaaro imtixaanka eebbo socdaa lagu ogaadaahe irid buu se furi meel hadduu oday waa hore ibli aadan haw ilanina duni abaaraysan ibli aadan haw ilanina duni abaaraysan tixdan kaloo gabaygaana waa insha allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa bal adduunka iyo aakhiro يعني أدونك وحياله يبقى الآخرة وحياله فرق يقول حياة الدنيا ذو دي بويان هذا ضايع لا يضحى دلمت يوحي كوجود الشارع ده الرياضة خفص هذا نبال يلا سين دمشق تاريخ له أذي قرد حسي وضايع على جدول ربطاه خفنا كم درجة ولا دماني النور دعنا مركز سند دمنا وحي إيه بنور دقايق dhabtii mood adoon arag inaad dhowrsataa wacane dhabtii mood adoon arag inaad dhowrsataa wacane adoo dumar dhalaalayo iyo dhayra ku hortaalo dhadhan male inaad dhiman haddii laab lagu dhigaye haddaan se tooba dhaafno ibliis dhumiyo laabteenna dhagarqabaha shaydaan hadduu naga dhammaan waayo dhibyo waxaan ku sugannahay dadow dhamacda naareede haddaad gaal dhammaysood ibliis dhuxulihii taagtay muslimnimo dhabaan haysanaa oon ku dhaqannaahe allah noo dhexeeyo ogaw dhaar walbood mariye allah noo dhexeeyo ogaw dhaar walbood mariye afartaas dhambaal soo dhaco dhaxala soo maaha oo addoonka loo dhiibay baad dhegayseene afar kalena dhuux khayr ayaan dhowr kale yahay dhaqankii islaamka iyo qofkii diinta dhab u haysta dhuuqdhuuqda shaydaan qofkii dhagaha siin waaya dhaqaaluhu ilaah siiyey kii marin ku soo dhiiba asoo dhowrsan kii waalidkiis duco ku soo dhoobay dhudhubkii qiyaamiyo markay dhabana hees joogto
naartu dhamagsan mayso jannuu dheefuu leeyahay. dhanka nebigu jooguu ilaah ugu dhawaaqahe markaasaan ka dheregnaa dadow xowd naloo dhigaye dhawaaq farax leh goortuu ilaah dhegaha noo saaro. maalintaas dhibaato iyo fakri iyo dhimo warkeedaaye dhalinyaro hal midabaa la noqon quruxna loo dhiibay. dhalinyaro hal midabaa la noqon quruxna loo dhiibay. bal waxaad suuraysataa adigiioo lagu yidhi yaa dhalinyaro ayaad ahaanaysaa, geeri iska ilow lagu yidhi, gabow iska ilow lagu yidhi, allahu akbar weligaa waad noolaanaysaa lagu yidhi, fakri iska ilow lagu yidhi, allahu akbar. waa nimco ilaahay. marka waxaa la soo gaaray qaybtii dambe oo ii sheegeen jannada markii aad tegtid haddii dhinacan iyo dhinacan waxaa kaa kala fariisanaya ii sheeg xuuralcayntii ragow iyo gabdhihii muslimaadka ahaa oo ehlu taqwada ahaa maasha allah oo adduunka kusoo dhibtooday iyagiyo haddii aan kala dhicin labadooduba. marka bal way faanayaane faankooda aan dhegaysano. gabdhihii xuuralcaynta ahay ayaa bilaabaya faankii. xuuralcayn la dhowraan nahoon lagu dhibaatoone, dhididkoo miskiga iyo lafaha dhuuxa la arkaayo, qorraxaan dhicin iyo dayax ayaan u dhiganaahe. inantii dhibtaan soojkanaga dhaafi oranayn waxay leeyihiin adduunka haddii lagu dhibo soojkeenna waxaan leenahay war hanaga dhibinina, wax yar buu idinla joogaya anagu noo soo socdaaye. allahu akbar. inantii dhibtaan soojkanaga dhaafi oranayn dhita waxaan u nahay kii jannada eebe soo dhigee miyuu ina dhigaa kii ilaah dhacal inoo siiyo, miyuu naga dhergaa kii ilaah dhacal inoo siiyo. ee muslimaad dhankiinana maxaa dhacay inoo sheega. gabdhihii muslimaadka ayaa la kala bixi doono oo ka qaalib noqon doona. bal dhegeysta maxay ku faanayaan. muslimaad ilaah dhowray oo dheefa baa nahay, kufri kuma dhacnay eebeyaan dhab u adeecnaaye, adinkuna dhib iyo maydna arag dhaxanta jiilaale. naas la dhamayo calool dhagaxa iyo dheefin laga soomo oo inaan dhibsayn yaan ilaah ugu dhowaanaahe. dadna dhalay walaal nala dhashiyo baldhaqaaleynta soojkuna dhibliyiinuu gamaa dhalasho weeyaane. sadaqana dad soo dhiibtay oon dhaafin baa nahaye, dhaldhalaalka marinka wacan dheman iyo luule miyuu ina dhigaa kii ilaah dhacal inoo siiye iminkana dhiggiin baa nahaye quruxyay dhaaftay. allahu akbar. haddii gabar madow jannada ma joogto yaa gabar madow jannada ma joogto, meeshaas lama dhalayo waxaas ma jiraan. allahu akbar. yaa waxa waaye adigana 40 nin awoodood baa lagu siinayaa. allahu akbar. marka nimcadaas ha loo tartamo adduunkan la hawigiisa yacni yaan lagu kadsoomin. waxaan idin leeyahay fursad waad haysataa laga bilaabo saacaddan hadda la joogo. rabbiga insha allahu tacaala u toobadkeen oo camalkaaga hagaaji. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.